kulanti waan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka jeelka cusub oo todobaad waliba hadahaan kala ka daawataan xarunta TV ee ku leeyahay magaalada Muqdisho barnaamijku waxa halkan idin kaga daadinaya alaaba aniga waa maxamed umar abdul nur dhaqane markii dhacday dawladda dhexe ee Soomaaliya waxa bilaawday dagaal la sokeeyay dad badan la soo digalaftay walow dad ay jiraan dad kale iyagana lixaadkooda ku beelay dadka lixaadka la waxa isugu jiraan haween rag caruur iyo sidoo kale dad waayeel ah waxayna marka bulshada ka dhex yihiin tiro fiican walow aan la aqoon cadadka rasmiga ah ay ka dhex yihiin bulshada marka loo eego bulshada inteeda kale dadka lixaadka la ama maskaxeen u dhiman waxay soo wajahaan dhibaatooyin inteeda la eego aad marka dhibaato ugu noqonaya waxbaha noloshooda hor socod u keeni kara waxa ay wajahaan amaba ay waayaan inta badan waxyaabaha aasaasiga ah nolosha sida shaqooyinka iyo sidoo kale waxbarashada amaba isdhexgalka bulshada waxayna dhib badan kala kulmaan sida ay bulshada ugu dhex muuqan lahaayeen iyadoo marka dambe keenta in marka bulshada ay ka takoormaan barnaamijka maanta waxaa marti igu ah laba qofood oo sidoo kale ka mid ah dadka iyagu baahida gaarka aqaba balse intaanan u gudagelin barnaamijka waxaad la daawataan warbixintan kooban oo ka hadlaysa sida ay waayahan dambeeto ula qabsanayaan bulshada iyo isticmaalkooda ku aadan aaladaha baraha bulshada daawasho wanaagsan waxaa inoo diyaariyey wariyaha goobjoog maxamed alxaaji waa wax aan cidna rumaysan karin in qof aragga la uu isticmaalo baraha bulshada laakiin waqtiyadii dambe ayay aada u soo badanayeen iyaga oo baraha bulshada uu isticmaalaya si aad ah waxa kaliya ee suurtageliya isticmaalka facebooka waa taleefanada casriga ah balse waxa ugu muhiimsan ayaa ah in aysan badankood awoodin iibsashada taleefanada caqliga u saaxiibka ee smartphone-ka loo yaqaan dal mar maalin muddo laba sano ayuu isticmaalayaa facebooka waxa ugu weyn ee uu ka dhaxlay ayaa ah in uu helay saaxiibo fara badan oo aan aniga ka mid ahay kuwaas oo dalka iyo dibaddiisa ku nool sidoo kale in uu isku madadaaliyo waqtiyada uu fursada leeyahay ayaa ka mid ah waxyaabaha uu dhaxlay waxa u sahlan in uu qof ku darsado lana hadlo sawir ama muuqaal u diro mararka qaar si toos ah ayuu dadka kala hadlaa facebooka laakiin waxa uu dalmar sheegay ayaa ah in la qabsiga isticmaalka facebooka uu ku jahwareeray markii ugu horreysay inta uu ka cusbaa balse markii dambe uu si fudud kula qabsaday qofka aragga la ma isticmaali karaa social media jawaabtu waa haa sababtoo ah wuxuu lamid yahay qofka sida caadiga kalaayo lamid yahay maanta alxamdulilah waan horumarnay waxaan isticmaalnaa qalabo kala duwan teknolojiya ayaa isticmaalnaa taleefankan hadda inta badan aa u jeedaan waa touch screen intaan shidin ka hor dadku waxay u malaynayaan in aana isticmaali karin sidee baa ku isticmaalaa social media maado oo markii magaalada Nairobi markaa joogay wiilal oo aragga la igu dhiirogeliyeen in aan isticmaali karo facebookii maana aqoonay qaabka loo isticmaalo laakiin juhdi badan aan sameeyey oo iyo tusaale aan sameeyey kombiyuutarkii aan ku bartay kombiyuutarkii ku barto waxaa la ibaray haddana qaabka telefoonka loogu isticmaalo sidaas ayay ugu soo degashay bilowgu meesha aan ka soo bilaabay maanta comment haddii wax walba lasoo dhigo waan ka bixiyaa marar qaar video aana aa dhigaa jiro marar qaar wax live facebook ana aa u galaa jiro marar qaar waxaa u isticmaalaa barnaamijyo waxyaalaha wanaagii aan u isticmaalaa inta badan iyo waxyaalaha wanaagi ana aa kusoo dejisan karo maanta adigoo maxamuud ama ku dhahaya maxamuud kaale barnaamijkan ii soo deji marna ma ku dhahay laakiin inta badan haddii aa maanta adaa ku dhaha maxamuud ii soo deji beri waxay leedaa waniyo waa kaa caajisanaa dhahaysaa laakiin ana haddaa wax isbaro inaan wax soo dejisan karo inaan wax download garan karo inaan wax diri karo inaan comment bixin karo inaan sawir soo dhigi karo waxyaala fara badanaas ku sameeyaa mara inta badan social media waxaa suurtgelaya inay qatay in dad fara badan aan maanta aana aqoonin inaan dunida ku kala barto ha ahaato saabinimo ha ahaato barnaamijyo kale inaan ku barto cali aadan muddadii uu isticmaalayo facebooka waxa uu sheegay in faa'iidooyin badan uu ku qabo in sida eheladiisa iyo asxaabtiisa intaba si fudud halkan ay kaga wada xiriiraan rajo kama uusan qabin sida uu ii sheegay inuu isticmaalo baraha bulshada laakiin tani waxa ay rajo badan ku abuurtay dad badan oo aragga la haddase uu isticmaalo baraha bulshada sida dadka caadiga ah oo kale waxa uu ku talinayaa ugu dambeyn sida uu u bartay dadka kale in ay iyaguna u bartaan si ay uga marmaan caawinaada dadka kale ay weydiistaan ingiriishku si fiican u baratay in codkaas dhawaaqa wuxuu sheegaa bay garaneen marka waa un xirfad maasha allah dadka in dhoolayaasha runtii isku gudbiyaan oo
runtii baryahan dambana aada iyo aada maaragtay ugu muuqato Muqdisho iyo maaragta dadka hadda gobolada nagu dhadhow degan waxaan rajaynayaa in insha Allah mar dhow in qofta ay ka maarmi doonto waa qofti ayada isxurayso oo noqoto inay wax barato ku dadaasho in la caawiyo garanaysaa marka waxaan leeyahay qof kasto daawanaysa muuqaalka hadda ay goobjoog qabato ama dhageysan doonto oo indhaha in ay isku tababarto in ay ka maaranto in la caawiyo maalin kasto in ayada noqoto qofta kaliya ee hoosheeda qabsanayso ale in dadka lamidka ah ee aragala inkastoo nolosheedu ay liidato haddana kama is rajo dhigin in ay la jaanqaadaan teknoolojiyada casriga ah ee dunida ka jirto waxay isticmaalaan baraha bulshada Facebook ah oo inta badan dadku ay ku wada xiriiraan barashadoodu waxay kala kulmeen dhibaato fara badan inkastoo hadda ay ku intifaaceen sida ay sheegayaan محمود الحاج جبجوك تي في مقدشو وتحيي وربحين تامر كان انت كاكس والله بنا وحن جعل انا كسو دويو برنامجك دال مر عدو مالين يسيدو كليتو عبد الرحمن جيلاني مي كسو دويو هذا برنامجك هدي انكو هرمرو دال مر كسو دويو مر لبات جبجوك تي في برنامج ما انتو حن كاكا هالك دونا الى حد الى حد الى تعدا سو سعدا باهي ذا قاركا اذنكا ilaahu idin yaala iyo sidoo kale caqabadaha bulshada kala kulantaan marka ku dhex jirtaan jiilka waxa ka mid ah dabcan hadda oo dadka ku dhex nool oo iyagu inta badan la rabo biri inay noqdaan lixaadkii wadanka oo dadkii weyna maadaama meesha ka baxayaan ka waran marka koobad anigoo ku hormarayo si kooban taariikhdaada iyo dhibaatadan iyo markii inta ku dhulatay inta la tooyo si kooban noloshaada ugu horreyn horta waxaan halkan ka salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo daadi TV-ga Govjoog marka xigta halkan ka salaamadigo ah dhaqana iyo farsamada qaalada kamerada ay noo hayo in hadaan u gudo galo magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin waxaan ku dhigtay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Dharkeenley in waxa ay indhabeelay anigoo saddex jir ah indhabeelay waxaana cudurka la yiraahdo trachoma ama cudurka la yiraahdo daafka sidii loo yaqaan oo aba ku indhabeelay in falilahi alhamdu een marka hore een familyga ama aab ama hooyo ma aysan aaminsanayn in kaliya een aan baran karo dugsi quraan kaliya ay aaminsanayeen ma aysan aaminsanayn inaan wax kale aan baran karo een waxaan ahaa qof aan guriga joogo waxaan ahaa qof la ogaayay inuu bulshada ka dhex mid naqanin waxa ahaa qof oo adiga waxyaalo kala duwan ayaan soo maray oo marxalada maalin maalin ka mid ah ay si zaydaysay een waxa jirtay in maalin aan ku haminay inaan wax baran karo laakiin mar qaar waan xogsi jir waan bixi jiray dhagax aan ku dhici jiray dhaawac ay soo gaari jiray dhumasho xaawad ku bixi jiray iskuulka magaalada markaa ee galagsha la hoosan ku biiray ee 2005 markaa ku biiray een markaas kadib macallimiinta ajnabiga ay bareen maana aqoonin farta een dadka aragga la qaabka wax baran karaan ama dadka aragga qaabka wax qabsan karaan macallimiinta Soomaali mees in ahayn ilaan wadanka la ka imaadeen difficulty-eeda laakiin wiilal saaxiib aan nahay qaarkood hadda maanta macallimiin iyo maamul ah ayaa meesha ila joogeen raggaas ayaa igu dhiirigeliyeen mar xataa heer waxaa gaaray inaan dhaho in ma doonayaa fartan sii barto dadkan kale ku dhex jiro guriga ayaa horan ilaan raadiyihii aan iska dhageysan jiray idaacadihii iska dhageysanaa umbaan aaminsanaa laakiin falilahi alxamdu waxaan ku gaaray ilaa iyo fasalka afaraad aan ku gaaray kadib 2007 ayaa waxaa ku biiray aan aaday waddanka Kenya ee magaalada Nairobi waxaan ka sii watay imtixaan ayaa laga qaaday waxaan ka sii watay fasalkaygii shanaad ayaa ka bilaabay ilaa waxaan ku soo gaaray iskuul aan ku biiray Dika Primary School for the Blind oo different oo dad kala duwan oo la kulmay Soomaali aan ahayn laakiin Kenyanihiin Soomaalida ay tahay 1-2-3 tirin kartid oo aragala alxamdulillah in 350 aan ku dhiganeen oo aragala dugsiga oo dhexe meesha ku qalin jibin imtixaanka dawladda oo Kenya sameeyay waxa ka helay gacanta saddexda aan ka galay in sidaas awoodeed waxbarashada ilaa heerka meesha sayiga soo gaartay ilaa iyo dugsiga sare waxaan kugu soo laaban doonaa Dalmar Jeelani ku soo dhowaa barnaamijka si kooban taariikh nololeedkaada iyo sidoo kale inaad ku dhalatay aad aan maasan tahay adiga iyo cameraman-ka iyo sidoo kale saaxiibkay barnaamijka igala qaybta Dalmar waan adi maadcelinayaa barnaamijkan aad ka qiimaha badan ee aad bulshada Soomaaliyeed u tabinaysaan magacayga buuxa waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Jeelaani May waxaan ku dhashay deegaanka Bariire degmada Awdheeg gobolka Shabeellaha Hoose alxamdulilah
كدب دلشدي دي منذ سنة ضاع أما كوا أنت أنا دلنا أيام با أيام حان كرا دارجي بيلا وأنا وأرجي لا أنت وان كل شيء الحمد لله إن ديجان كان كسرنا إبريرة أيام كسر برباري وحوها ديجان تولى أو دقم أو دقل كترسن أو دتك دقني إن فهم في عن كيس إن دتك إن باهيا كارك قوام دتك أرجلا وحبرشاد الدكسي القرآن كأيان هل كاس كبلاوي وان كبرني وعجري رنت عقبض بدن إن دت كويس ويديني إن سيدا عن وحب بران كرا إيو محن كره ذا سيدا عن واقعي بعدن كرا هر مركا مركز سعودي لكن الحمد لله إن القرآن الكريم كوان برتي إن كدبنا سنة كي لو كن إنت ضوذي أيام ليس الشيء إن وسكول كويا لما قال هذا مركا يحرم تقول كشغل هذا وسه كاول يراد ريمبو سكول فور ذا بلايند een iskuulka waalidintii aad ay ugu adkaatay inay ku qancaan sababtoo ah waxay wax badan markii hore way iska weydiinayeen sida uu qof arag la wax u baran karo waxay aaminayeen in inaan taas suuragal ahayn hase ahaatee hadana dadaal waalidinta qayb kamida ay sameeyeen iyo maamulka dugsigaas kadib waxaan ku soo biiray iskuulka Rainbow waxaan noqotay in maxaan ku raadinay inaan ku barto farta braille-ka أنا مرة كهلا أمين سنة إن أنا واحد بران كرين أو محن كل هذا أنا كخيب قادم كرين ده بحاقة يا أول مرة كبرش هذا عدنا مرة كدم بوا حقيقة عدتي إن أرجع لي إذا سنة هاي القلب الآن تاس ومرة كدك تي إن يعني كدي برينبو وبربري سنة دي لابد أكون يتبان كي عقب هذا العقد دي معك سو بير دكسي جا البصير وعند كوي على مجال هذا مكتشف البصير ما شاء الله يسألكنا وحن كجاري عن كل دمستي دكسي جا ده وحن دكسي جا سرع dadna ku biiray oo hadda alxamdulillaah waxaan sii higsanayaa heerar kale oo waxbarashadeeda kamid ah aad aan ugu faraxsanahay maxaan ku raahdaa anigoo soo maray wadadaas dheer ee wadan aad dareemi karto xaaladda uu ku sugan yahay dadkiisuna aynan fikir fiican ka haysan dadka anigoo kala ah maanta aan kala qayb qaadanayo maxaan ku raahdaa hormarkay hormarsantahay jeelani markii aad dareensay inaad arag laadahay سيدنا قتل محمد رنت. رنتي ويكلا علاس بنتها يمرك قفقة وكل شو أرجع لي إذا يمرك ونقطة استجو محنكر هذا بنانجوكا. وحين أكل علاس بنتها وحيتها قفقة مركي وكل شو وحنا بهيسن فهم كأدن أرجع تذو وحيتها. مرك الله جرب وإن وحلا أركو وقال أهان وهيستو. أنا درين ساس أبدا يقول ما الله هين ما حد وحو أركي ويدي. بس waxaan dareemayay in xubin kamid ah xubnaha qaaliga ah ee la xadado iga maqan yihiin alxamdulillaah taasna hadda wax badan oo culays igu ma hayso laakiin way iska jiraan caqabado dhanka bulshada ka yimaada iyaguna kulay marka aad wax iga weydiisan oo gali doona waan ka hadli doonaa idoo laftayda oo meesha ku jirta oo baahi jirta inta la ilaahay dalmar dalmaro waxbarashada waxaan ka bilaabay Soomaaliya ilaa markii dambe aad Kenya qaab kamid ah barashada ku soo qaadatay yaa kugu dhiirigelinaya inaad waxbarato? Wallaahi aad iyo aad u mahadsan tahay in waxay u dhiirigeliyeen rag xaafadii la degan oo masaajidkii la degan ayaan waxaan ahaa muadin masaajid ayaan ka ahaa oo xaafadeenu ku yaalla maalin maalmaha kamid ah nin la yiraahdo Cabdiqaadir ayaa waxay ugu dhiirigelisay aragga laawday ah ayaa waxay ugu dhiirigeliyeen inaan maanta wax baran karo maalin masaajidka ayuu soo booqday wuxuu maqlay in qof arag la masaajidkan muadan uu keenay sidaas ugu qalqalay horta inuu wax ku barto sidaas awadeed magaalada markaa ku bilaabay teeda kale waxay u dhiirigeliyeen rag kale oo saaxiiba aan ayagana arag la oo hadda ururka aan ku jirno oo ururka saabaas ku jirno ragaas ay u dhiirigeliyeen maanta si gaaro waxbarashadeeda heer wanaagsan ragaas hadda aan si hadda Cali Aadan iyo waxa iliga mid ahaa Umar iyo Ustaad Ibrahim hadda maamulaha kuxigeenka dugsiga hoose dhexe aan loor in raggaas ay u dhiirigeliyeen iyo rag kale aan soo koobi karin oo hadda saaxiib aan ayagana oo Ustaad Abikar iyo Ismaaciil ilaaha maamulaha Albasir oo asina Albasir aan la soo marnay iskuul magaalada Nairobi aan la soo marnay raggaas iyo rag kale baa ugu dhiirigeliyeen rag fara badan oo ii hore inaan maanta wax barto heerkan aan soo gaaro markii hore maana amsinay familka ku adkeeday in qof arag la barto oo dadku maanta wax baran karo mar qaar waxaan arki jiray iskuulaadka markaan arko ka arday practice qaadanaya english ku hadlayaan waxaan dareemi jiray in nolosha inay tahay
aan mar qaar waxaan go'aansan jiray inaad dunida xataas kaga tagtid oo markay aragtid wiil facaad ama gabar facaada ah wax baranayaan aadna aadan waqti aadan u helin waato ilaah subxaana wa tacala. Laakiin markii dambe waxaad ku qanciyey markii cabdullaahi ibn maktuub oo rasuulku ku canaanay oo dhahay cabasa watawalla can jaahu alacma ma yudrika lacalahu yazaka, taas aan ku qancin jiray oo waalidka aan u sheekeyn jiray. Maxaa haddiiba rasuulkii ilaahay la canaanay oo lahay bar wuxuu ilaahay ku baray ninkan araga la bar wuxuu ilaahay ku baray lagu canaanayo waay annaga oo muslimiina oo waalid adiku iyo iyo ogolaan la adihiin. Sidaas awadeedan ku sameeyey aan juhdigaas dadkaas ila garab galeen sidaas waxbarasha baan ku soo gaaray. Heerkaad waxbarashaa ku gaarsiisan yahay hadda? Hadda heerka aan gaarsiisanahay ilaa iyo waa form 3. Hadda sanadkan waxaa ku biiray oo ka dhameysanayaa dugsiga hoose dhexe sare ee adults aan ka dhameynayaa hadda oo ilaa halkan fasal baa ii dhiman, kadibna insha allah jaamacada ku biiri doonaa insha allah. Yalla nooshahay oo noloshaada ka faala qaada? Alxamdu lilaah, nolosheyda hadda waxaa ka faala qaado guriga ayaa ka joogaa oo waxaa joogo hawreer iyo familka way joogaan, iyaga ayaa nolosha hadda ka faala qaadanaya. Mahadsantahay jaylaani, haddaan kugu soo laabto aad iyo aad. Waxaa jirta hooyada amaba aabaha dabcan markii ay midoobayaan hadafka ugu weyn ay ku midoobayaan waxay tahay in ilaahay isku dhaqo oo awlaadka siiyo si fiican. Marka waalidkii iyaga ah hadafkaas lahaa ee berri awlaad ku manfacsadaan oo wax u tara ahaminayay, markii u dhasho awlaad ilaahay u siiyo amaba araggala amaba dhexaad kala la, dabcan waxaa dareemaysaa hadafkii waxbihii ku xididilihii lahaayeen waxba iska bedelaya. Aad iyo aad. waalidkaas noocaas ah ee u dhashay awlaadka noocaas ah iyo isaga waalidkii iyo awlaadii xirir noocaan ka dhexayn kara maxaysa? Waa su-aal aad u haboon runtii oo aad ii weydiisay. waalidku marka uu dhalo sidaad sheegtay cunug ama baahi gaara qaba ama araga ha ahaado ama qayb kale oo jirka ka mid ah ha la aado, waxaad dareemaysaa in culays badan uu waalidkaas uga imaanayo, xitaa marka laga soo tago dhanka qaraabada ama familka uga imaanayo. oo waa dhaqan Soomaali isaga degsan baa jira oo dadka qaar ay leeyihiin, maxaan ku irahdaa firkiina maba soo galaba qof, maxaan ku irahdaa naafaah. Marka waalidku cunuga isagaa dhalay wuu ku qasban yahay in cunugiisa uu daryeelo si walba uu u daryeeli karo, mana culays dhankiisana kama noqonayso in cunugiisa uu daryeelo. Laakiin caqabad wuxuu ka wajahayaa dhanka familka intiisa kale, maxaan ku irahdaa wuuna dareemayaa in cunuga uu dhalay maxaan ku irahdaa uu yahay cunug lixaadadiisu aysan dhammaystirnayn, balse wax walba waa geesinimo iyo maxaan ku irahdaa in laga lahaado bisayd. Marka waalidiintuna taas way ku kala duwan yihiin. Waalidiin waxaa jira xitaa caruur aragala ama naafaha marka ay dhalaan iska soo tuura ayaa jira oo la heli karaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Waa dareenka qofka ayay ku xiran tahay mar walba, iyo sida uu dareemayo in cunuga uu dhalay uu yahay cunug kamid a ilmaha caadiga. Jelani, heerkaaga waxbarasho ku gaarsiisan? Ana hadda waxaan higsanayaa heer jaamacadeed insha allah. Yalla nooshahay oo ka caawiya waxay dhacdaa mararka qaar magaalada u baahato sidaan oqaleto yaa garabkaasi aan magaalada gaado. Aad aad iyo aad. Waxaan marka hore umaad celinayaa ustaad Abikar Xuseen Bashiir oo ahaa maxaan ku irahdaa maamulaha Albasiir, sidoo kalena ah mas-uul maxaan ku irahdaa saaxiib dhow ila ah ani ahaan macalinkaygana ah, tan iyo 2007-diina kasoo qayb qaadanayay hawleyga waxbarasho iyo horumarkayga hadda, isaga ayaan si gaara maxaan ku irahdaa ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo jira dad kale oo maxaan ku irahdaa samadoon ama samafalayaal ah oo iyaguna mar walba igu dhiirigeliya waxbarashada iyo inaan horumarka sameeyo, oo uu kamid yahay nin saaxiibkay oo runtii aad iigu qaali ah baarlamaanka Soomaaliyan ka tirsan, oo aan halkan aan ka salaamayo xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, iyo dad kale oo maxaan ku irahdaa aad u fara badan oo halkan aan ku xusi karin laakiin ay ugu waaweyn yihiin ustaad Abikar iyo Dhuxulow. aad baad umaadsan tahay Jaylaani. waxaa jirta qof waliba hadaf u gaara ayuu leeyahay nolosha ka fiigsanaya, adi ahaantaad maxaa ku hadaf u leedahay berri baad gaari kartaa? insha allah, horta maxaan ku irahdaa balan A iyo balan B waa ka samaystay mustaqbalkayga. hadda waxaa aan goor dhow dhammaystay maadada saxaafadda oo aan ku qaatay macad saxaafadda oo ay leedahay mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho. waxaan rajaynayaa maalmaha soo aadan inaan ka howlgalo mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho oo haddaba codsigayga uu ii maqan yahay, isla markaana ay igu gacansiinayaan saaxiibadii hadda aan hoos ku soo xusay. marka insha allahu tacaala waana hiigsanayaa heer saxaafadda aan maxaan ku irahdaa noqdo qof xeel dheera, isla markaana aada
محنكر هذا لغة دمبيا علوم تور بعنتا بلان بيجي نوحوي هاي أما بلان أيجي بلان بيجي كاسواي بلان أيجي نوحوي هاي إن محنكر هذا وقول دمبنتي هيركي إن أنا جارو حتى إن أنا مدحينا كنا نقود الجمهورية الصومالية وحنا تاس إن أنا قد ديانا يا وجامية كمذا وجامية شيء دنيا الصومالية جاران دلك إندونيسيا ولوم عو عبد الرحمن وعيد وأها مدحينا أرجلا ما شاء الله أدبل مهم يجاك إلى هي كوشة قريب أدبل أدبل لسا عادي نيجي لي هذا المر هذا كوشة لعبته هي هذه محد تيجي سنة إن أقل عادي هذا وما صنت هاي إن قفل بورتا وحبوها من يا إن أنا جرت ما أنت ما هي إنه دتك هذه أنا هي دتك عرق الله وأن كويرنا هي جران دت دلك الصومالي وكويرنا صح إن صح هذا السياسة دي الصومالية لأن محايل السياسة هذا هذا كبير وحن أبرنا إن أنا أهمي السياسة أي وجهته إن صوهم يقول لنا أنا واحد تاعي إن مركي دلك كينيا عرقه واحد يرتوا واحد ل women representative في واحد يرتوا disability واحد يرتوا مكتا قف أي صدورنا يعني أو one man one vote حاجة أصول جلنا بكامبين إنسو صمينا يعني كده بساس أصول جلنا حلكا أنا يا مانتو ما هي نو قبائل هذا يعني وحقو دورنا 4.5 وحقو دورنا and إذا جيتوا 4.5 قبائل ما أودت كنا ما كده عاد عصير نو قف كان أرجع له وحبو برتي مانتي سياسة ودنك وحبوك قوان كرا ما آمن سنو لكن وحا إن شاء الله هم يوجر يعني إن لو كنا لو عتنك دو الله عود اللي أقوله إن حلك أوصه الرئ أم حلبان وحاولوا باستيبا استيبا على أبو بلاوة إن هذا الكي حرت حلبان كان غضو أون دو ذا دتك دتك باهذا قبط أعاد دتك جعمها أما لوجها أما عرجا وهاينا أبدونا حتى حلبان كليه ما هي عنيه إن سمينه أور ودليرة أبدو ذي دتكن عرجا لا أو أما دتكن نافضة سيد إلهي وسيم وودي إن أيه نسيم ونغضان وحول بلاجه حلو تساهمي ويغني أنا هاي إن البلانكي كوت كاسو سوشيال إن دت كاسو عن وحق قبضه نوشي ده أهورا إن تنحكته وميد عني هذا مانت عن سلاي هاي إن وأنا خن كرت على سلاي هنا و إن تكنولوجيا إن كمبيوتر إن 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 كي كان أقول كمبيوتر ساينس إنجنيرين أوف كمبيوتر إن أنا أقول تصنع عن جعل إن هم يعني كذي قال مر إلهي هذا كذا ذا هو قل لي حمي أدب ودريا أسف يعني وحن جعل الله حقيقة من أقول قلق ما كان أنت كذا سوق كتب إذن كحمي جينا يوحى عشاها يسوق كذا تو واحد قصون ولا جن دتكو هذا إذن جدا لكن بقرأهم كنا إذا نرش قصوقة عتنا وقت يدي عصام مرتين دتكم يسنا أخون ما حن جعل عدد بنا هذا مر كائن واحد كبر عن عادي بالشدة ما رح نقول الله يوحى الله حضان قرب الحياة أسف يعني خطش أخوي كذا إنه خطر حبر شادي جيلاني سيدوك عدت حجرا وحن مهم بس لحق قلب الشو إنه يجي ماذا؟ أديك إيوه ذاتك كله ت لما يصيرنا يديك وباهي قارن خب أنت بينا وحبه ذاتان وإحنا وضع براتان وإحنا وضع محل حي شقيسان عقب هذا أقوم بدل نتكلم كل أنتن برشة مركّل لنا الشيءين ما هي تهجي لنا؟ رنتي وما سنت مركّل عقب هذا وكل قاعدة إن يجو رنتي قيوب بدل عدنا وحن سواق عدنا دورنا قيوب مهمة سيدات سيكتي برشة لنا نالنا هاي وقيوب كله دبل له oo dad arag maxaan ku raadada lixaadadoodu ilaahay u dhameystiray iyo kuwaan lixaadadoodu dhameystirnayn bay isugu jirtaa een aqabado badan ba taagan saare xilliyada lagu gudajiro adeega ama la sameynayo maxaan ku raadada aad marayso goobaha shirkadaha carwooyinka ama markaan isku soo qabto goobaha ganacsiga oo kale maxaan ku raadada in fikir wanaagsan aan laga yeesan dadka arag gala oo markii ay caawo kale aad tagtid laga yaabo aad wax iibsanayso in maxaan kuraada qofka uu u maleeyo in uu maxaan kuraada tuugsanayo waxaan rabaa inaan soo qaato dhacdo yar oo wiil aan saaxiibanahay ku dhacday wuxuu tagay mid ka mid ah in maxaan kuraada carwooyinka magaalada leeyahay waa kuwa ugu shidan marka wiilku wuxuu yiraahdo ugu bakhil baata sababtoo ah anigu lacag baan ku wadaa buu yiri adna waxaan ku raadaa waa degdegaysa oo aniga ina lacag ku yidinaad oo qaadanaysa marka taas waxay qayb ka tahay waxaan ku raadaa in marka qaar liidis waxaan ku raadaa qofkii la liidayo ay ka mid tahay marka aan soo dhacdo dhanka waxbarashada wacyigelin badan baa runtii la sameeyay
anigoo kale hadda waxaan gudoomiye u ahay urur ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo la yihaahdo SOYAB, Somali Youth Association for the Blind. Waxaan wacyigelin u sameynay qaybo badan oo bahda waxbarashada ka mid ah oo aan u sheegnay fikirkeenna iyo sida aan uga qayb qaadan karno maxaan ku rahdaa howlaha dalka ka socda. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaranaysan bahda waxbarashada aad bay u soo dhaweeyaan. Runtii waan ku ammaanayaa dadka lixadadu aan dhammaystirnayn wayna caawiyaan weliba maxaan ku rahdaa, inkastoo marka hore laga yaabo in qofku isweydiiyo sida uu wax u baranayo qof aragala, haddana qofku markuu arko farti braille-ka iyo sida wax u qorayo wax u aqrinayo wuxuu ku dhiiranayaa in qofkan aragala uu gacan siiyo. Marka taas aad bay ugu ammaanan yihiin bahda waxbarashada oo maxaan ku rahdaa door muhiima ayaa ka muuqda. Dhanka kale waxaa jira maxaan ku rahdaa isu socodka bulshadana qayb ka ah xaasaabaha aad iyo aad in la xusan ay tahay xaasaabaha way jiraan caqabado marka qaar yimaada, haddana waxaan ku rahdaa anigu alxamdulillah waxaan ka mid ahay dadka aan caqabadaha la kulmin, laakiin waxaan maxaan ku rahdaa la qaadanayaa qaybta dadka la kulmay. Maxaan ku rahdaa marka qaar la weydiiyo sidee ku dhacaysa adigoo aragla, waxaan ku rahdaa inaad ana ilaaha sababdo ama aad guursato, laakiin taas waxay ku xiran tahay qofka iyo maxaan ku rahdaa kartidiisa iyo sida uu marka taasna waxaan kala simannahay bulshadaan leeyahay marka laga reebo caqabado yaryar oo marka qaar dhanka maxaan ku rahdaa lixaadka aad la'dahay ay qofku maxaan ku rahdaa si kale ku arko. Marka intaas oga baxaya dalmar adiga wax caqabadaha la kulanta ma jiraan? Haddii noqoto gaadiidkii, haddii noqoto xarumaha tagi jirtay, dabcan waxaad ku nooleed Kenya oo sida aad sheegtay ka nidaam duwan Soomaaliya markii la joogo dhaqanka dadka baahirkaarka qaba, markaas ma bararegto wax caqabadaha ku muuqda ma jiraan la kulanta? Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Inta horta Soomaaliya ka tegin oo Kenyan aadin, caqabada igu maskaxdeen aan ilaawi doonin waa caqabad habeen habeenaha ka mid ah. Anigoo kasoo baxay masjid aan kasoo baxay, waxaa weeye ushaan hadda dadka aragala ay isticmaalaan. Marka ilaaha markiisa waxaa dhacday nin oo Malaysia askar ma dhihi karno, xilligaas askar maysan jirnay, laakiin marka qori ayuu watay. Marka ushi kala furay inuu marka maqlay inay usha ay ii shaqeynay oo waxaan umalay inaa qori uu cabeysanayo. Wuu igu soo leexday, wuxuu dhahay anaad qori ii cabeysanaysaa miya, derbiga madaxa saar, derbiga markaa madaxa saar, xabad ku itoon xaba ku ridayo. Mar alaalamadii midku rido waxaan u haystay, tan labaad way kugu taalaa, tan saddexaad way kugu taalaa, ilaa markii dambe oo isoo kaxeeyay oo dhahay hortii qabo han gadaal soo fiirin bul oo sii siina xabadii. Kadib markaa meel la yiraahdo Tolkaamadu markaa gaaray, dad yaqaano iyo xaafad iyo maamooyin ay isku soo baxeen, baa waxay dhaheen annagayna dil intaa wiilkan aad dil laheeda, wiilkan hadduu gobolka imaaday wax fasax soo galay oo maxaa ku haysataa waay, wiilkan waa bishakiyo waay, dadka oo waxaa waay oo gaga oo dadkan waay, wuu iska dhigaa maayneen dhoolanimada. Marka intaas ay waxaan ka baneed, iyo midda kale ay waxaan ka badan waa iyadana waa maalin maalmaha ka mid a hadda dhow miya ahaa oo igu dhacday, anigoo gaari saaran, gaarigii aan saarnay gaari ka horreeyay aa qaraxa ka dhacay, dadkii dhaana gaari way igaaga tageen, askartu way ii imaadeen, askar ka mid a wuxuu ii malaynay in aani ahaa qaraxii aa ka dambeeyo. Kadib laakiin markii dambe askarta qaar ka mid a waxay u qanciyeen inaana ka dameynno meesha aa kusoo dhacay keliya. Markaasay dhaheen way meel ay fariisiyeen, way habeenkii dhana meesha igu hayeen, kadib maalinta kale isoo daheen. Markaa caqabadaha ay aan la kulmay ka mid tahay. Laakiin Kenya alxamdulilah keliya laamiga iyo zaxmada keliya maahayne, inteeda kale waa iska fiican tahay. Si hadda walaalkii uu kuu sheegayo kale qisada hadda oo carwado kale waxay ku dhaceysaa qof aniga hadda maalin igu dhacday meel maqaayad inaad tagay wax walba aan dalbaday, marka maqaayadii aa wax kasoo cunay lacagtii inaan bixi rabay ali dhahay iska dhaafnio allah noo kaalmi adii ma u cuntahaa iska dhaaf adii waaba cuntay makaa rabno lacagti, waxaan dhaa lacagtiian wataa lacagtiina xaalaal ma rabani ma rabno, ilaa meeshii cabaara isku haysanay. Kadib rag kale imaadeen lacagtii ay bixiyeen, maxaa ku bixisana qalda ku bixisana dhaa aniga inaa bixiya diyaar waa lacagti dadkan wax gadanaya lamid aha, maka waxaa cunay xaalaana cunaya hadda taas dambi ka galaya dhaa. Marka caqabadan way iska jiraan dhanka xaasaabaha, caqabad way jirtaa iyadana way jirtay, laakiin caqabadaas maysan saas ima saameynin. Gabaraha waxaan isku baranay facebook, aan isku baranay keliya facebook, markaa isku baranay dhowr mar waxay dhahdeen niyo muuqaalkaadaan u baahanahay, anigu waa ka qali jiray inaan aragala ahay, laakiin
إن مروب وحيك صوبة إسا ماسي فيديو كل كيك صوبة أنا أكو جري فيديو كل كيك صوبة عادي عادي ماسي جري ممكن جوابي جرين صوبتو حدي عن مقالك عادو صوحي وحي عبد سنتا إنا يقع من بحسو كودي دور سانج علو وعورو وعوري معلمة ما كميدة مركة وانكو عن وحي عادك ستمعن كوغحي فأوفر هذا فيديو كل كي أوفري ويا ريتي ما لها قف كان مياه قف كان أرقى لا مدوني وحساس مدوني مو كجعل بعيد هذا نوع أنا جوادي جعل حتى في قاع وقاعد مركا كعقودة نويجتي إن بدك كلا عقودة كلا جرتوا حوادث كعرق العادي عن الحاد كان لا إن عن كان الدولة واي إن دولة هم في ريا لا يحاولوا سطورة أنت محافظ دي قرية أو سعتي دام بام نسيت كي أما مجال دي عدا سعتي الميرس وصوب حيان ويرش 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 ودا مين دول إن دول إن دول ودا maxay warka ameshak waa dareemi karta dhaqan qof saas ku dhahay niidada xeen qan karto marka bulshada hadda inay wax fahmin aan u maleyn doona waxay geeyeen sabta damaanad waxa jirto aalada farbadan dadku wax loo sheegay jirto haati idaacadaha ma aad aan u faraxsanahay waqti barnaamijka mar walba sabtiga ka baxo in goob joogo kala dheeragelinta u sameeyaan iyo idaacadaha inta badan ما شاء الله وين صور دوين إن أذن وفرح صنع برام شاء الله كلنا سيل أو لابتنا. أدمت ما سنتها وحن وحن رجينا يا دولاش إن دوانا يعني واحد بدلنا إيك جواب إيد دون يو دريم من هذا الذي نيو حبها حنفت له إذا كان طبعا أد كتب نيسان أو مو بقول كي بقول مو حل لكن ده كم ده يا إلا ده سخبا جيلاني واحد جفتا إن عقبتها وغير اللي راه عقبتها ما أهل اللي راه ده حكمة تحيل إن مثل ذي عندك سد واحد جفتا إن واحد عقبت نكو وفرا طبعا ديك نيدي نينا سامينسا طبعا داك كلاتنا ايغو ماركا لي دد كلا جيدان اديك جيلانا لو يراها ما قعد جيلان دانا كو غوين او استانتا غار في الله كو يالان كو كو عكور هذا دي واتو لادا انا وادا ماركا ديب غو لابتو ماركا ان ديغانكي ان كودشي جوغي يا هدا وي كلا دوونتا ماركا هلكاس جوغي ماركا اريغا ان دوله اما واخ لاميدا لي غو دهو وحان دريمي جيري ان مخان كو رادا نيد جاب iyo wax la mid ah laakiin hadda waxay ii noqotay astaanta hadda aan leeyahay midan ku faano oo marka aan maxaan ku raadaa baraha bulshada isticmaalayo ama marka kale ee aan qayb kale oo ka mid ah hormarada caadiga ka qayb galayo in aan maxaan ku raadaa magac ku yeeshay oo aan sumcad ku yeeshay in aan ahay qof aragala maxaan ku raadaa mar walba jacel maadaama aanay maanta wax barashada aan heer wanaagsan gaarin oo si caawiyo dadka ee iga dambeeyay inaan si caawiyo marka maanta marka uu qofku i dhaho waad aragalaada ولكن يجب ان يكون هناك شيء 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 dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel baad joogtaan maxaan ku raadada dadka Soomaaliyeed waa dad marka hore samaha jacel waa dad aad u wanaajiya jacel dadka baaya gaar ah oo wanaag badan u sameeya marka laga reebo qaar yar oo maxaan ku raadada iyaguna kulay hadda wacyigelintu ay ku socoto hanuunkuna aan uga rajaynayna xagga alle waxaan leeyahay mar walba garab taagnaada walaalihiina aragala kala qayb qaata horumarka waxbarashada mustaqbalkooda sidii ay maxaan ku raadada ay door ugu yeelan lahaayeen horumarka dalka baax kale ayaan rabaa sidoo kale inaan u diro dawladda federaalka Soomaaliya oo hadda wax uun ay ka muuqdaan in aad ay maxaan ku raadaa uga soo dhalaalayso kaalintii dadka baaya gaarka qabtay waxa muuqata hadda in dawladdu dadaal badan ay sameeyayso laakiin waxaan jeclaan lahaa in dadaalka hadal maxaan ku raadaa uu ku koobnaanin ee loo bedelo ficil loo bedelo oo la dhaqan geliyo balanqaadyo badan baa jira runtii dawladdu ay sameysay hadii ay ahaan lahayd xukuumadda iyo sidoo kale qaybaha kale ee dawladda in maxaan ku raadaa balanqaadyadaasna la dardargeliyo oo dadka baahiyaha gaarka qaba maxaan ku raadaa laga siiyo dawladda door muhiim ah laga siiyo haddii ay ahaan lahayd aqoonsashada farta braille-ka in lagu soo daro maxaan ku raadaa wasaaradda waxbarashada si gaar ah arrintaas aan ugu baaqayaa waxaan ugu baaqayaa maxaan ku raadaa in la sameeyo maxaan ku raadaa barnaamijyo maxaan ku raadaa lagu wacyigelinayo dadka si walbana dadka aragala maxaan ku raadaa in dadka naafada ahba la siiyo doorka ay ku leeyihiin dalka dalka dawladdu leeyahay marka dawladdaasna waxaa waajib ku ah in ay qaado dhammaan mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed dadka baaya gaarka qabana maanta shacabka Soomaaliyeed 2200 qolkiiba lagu tilmaamaa
waxaan ku leedahay maalin walbana waxa soo siyaaday qof baahi gaar qaba marka uu dhibaato dhacdo marka ay abaar dhacdo marka uu qarax dhaco marka uu wax walba maxaan ku leedahay oo lidi ku ah oo socodka dadka dhaco waxa imaada qof baahi gaar qaba marka waxaan leeyahay dadka baahi gaar qaba intaasii bulshada ka yihiin waxaan ku leedahay intaasna hadhow cod la'aan ma noqon karto ee maxaan ku leedahay ha laga soo dhalaal kaalintooda maasanta jeelani ma isticmaal shabraha bulshada mufaafida xogtaana ma isan dadka xumo u shaqtaan aad iyo aad si wanaagsan waxaan ku raadaa hadii aan lahayd inaan warbaahinta ka hadlo iyo hadii aan lahayd inaan baraha bulshada maxaan kula ku soo bandhigo afkaarteyda mar walba waa u taaganahay insha allah waana usii istaagi doonaa in dadka baahiyaha gaarka qaba ay horumar gaaraan mahadsanid kulmar cadow maalin ugu dambeynta adiga maxaad ku baaqi lahayd oo dadka asaagaaga ah iyo dadka kaleto iyagu aan baahida qabin dadka iska caadiga maxaad ugu dambeynta ku jeedi lahayd okay dhaqane aada iyo aad baa umahadsan tahay mar kale waxaan ugu baaqi lahaa walaalahayna soomaaliyeed in horta marka hore alla laga baqo oo gacanta la isqabsado oo qofkani aadan marna aadan liidin qofka baahida gaarka qabo ama aan qabin xataa in mar walba oo wanaag la isfaro oo qofkani asaa ku caawi laheed ilaah wuxuu leeyahay oo tacaawanu cala albirri oo taqwa inaad ku caawisid wadsamaha inaad wanaag ku caawisid inaad mar walba oo dhiirigelisid oo dhiiri inaa qofkan baahida gaarka qabo inaad mar walba aad dhiirigelisid inuun mida intaa ka bixin ka hor mid waxaa u sheegi lahaa in marar qaar aa qaban jirnay tartamo la yiraahdo kubadda cagta oo dadka araga la ay ciyaaraan dadkaas oo kubadda gacanta aan dhehe oo blind football aa lahaa qofka indhaha laga xiro aha blind goalball indhaha laga xiraa qofka indhaha marka laga xiro uu la ciyaara qofkan kale oo lixiis lixaatamiasi indhaha laga xiraa oo isla ciyaaraan boon wuxuu leeyahay shanqar ayuu leeyahay inta badan taasaa ciyaarnaa waxaan ka codsan doonaa wasaaradda dhalinyarada inay barnaamijyadaas oo kale ay qabato si hadhowti loo dhiirigeliyo degmooyinka loogu qabto si loo dhiirigeliyo dadkan aragala iyo dadkan kaloo caadiga ah si tartan nabadeed aa lahaa isdhexgal bulshaa lahaa in wasaaradda ay ina maqlaysa wasiirka arrimaha dhalinyarada marwa khadiijo maxamed diiriya inay kasoo dhalaali doontaa rajeynaynaa insha allahu tacaala dhammaan waxaa idin leeyahay in mar walba gacanta la isqabto madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka markay isku soo noqdaan kadib waxaan ka codsanaynaa in la dardarageliyo dastuurka qeybta ay ku leeyihiin dadka baahida gaarka qabo sababtoo ilaahay ma uusan qarinin dadka baahida gaarka qabo waxay u baahan yihiin laakiin dastuurkiina soomaaliya ma ku dhigno ilaa hadda maana ku arkin xubin sheegayso dastuurka kenya inta badan waa wada akhristay way leeyihin xaquuqo ay leeyihiin 30% way ku lahaayeen dowladda kenya way ku lahaayeen inta xataa kuma hayno boqolkiiba soddonka xataa kuma hayno marka waxaan ka codsan lahayn in la dhirigeliyo oo barnaamijkaas oo dastuurka la dardargeliyo maamulka gobolka banaadir in ay u sameeyaan traafikada marka ay dadka araga la ama darawaliinta ay la hadlaan markii qofkan wadada inuu gooyo u baahan yahay oo kale in gawaarida ay ka istaagaan la tababaro in waxyaalahaas kale la sameeyo waxaan kaloo ka codsan lahaa goobjoog TV in barnaamijkan ay sii labalaabaan maamulkan ka codsan lahayna iyo shaqaalaha iyo idaacaddoo dhammaan waxaan ka wada codsan lahayn in barnaamijkan la sii labalaabo sababtoo ah waxa la caawinayo waa dadka baahida qabo oo baahida gaarka ah sababtoo ah walaalkaad haddaa maanta dhiirigelinaysid adoo ku shilaysiin waxaa ka muhiima inaad dhiirigeliso sababtoo ah wanaagga hadaa dhaqana maanta aad afurto waxaa dareemaysaa in wanaag aad qabato oo ilaahay beritoole kula garab galayo marka dhammaantii nafteyda iyo naftii dhammaan waxaa isku dardaarmaynaa in laiscaawiyo walaalkii cabdiraxmaan jeelaani soo sheegaya in aan ka codsana dowladda dhammaan in garab garaan inaan taageeraan adigana waa mahadsan tahay jazaaka allahu khayr allah ku abaalmariyo aad baad u mahadsan tahay dawade dabcan waxaa adag in qof bilaaadan ah ilaahay si waxa uu yeelay in ilaahay u yeelay inaad magac uga dhigto ama aada la gabagasho wax uga sheegto balse waxaa muhiima sidaas si lamid ah in qofkii baahnaa ee baahida gaarka ah qabay maanta kuu baahan yahay bere kuma baahna in aad caawido aadan dareensiinin in uusan naga mid ahayn u sheegto naga mid yahay sidaas darteedna aad ku gabaqabato waxaa intaa kusoo gabagabooyay barnaamijka jeelka cusub oo toddobaad weliba maalintoo kale aad ka daawataan telefishinka goobjoog barnaamijka waxaa igala qayb galayay dalmar cadow maalin iyo sidoo kaleeto cabdiraxmaan jeelaani maaye iyo sidoo kaleeto waxaa jirta warbixin uu inoo soo diray maxamuud cali xaaji oo barnaamijka aanu ku farnay
انتا نسكو ما دونا تاني برنامج حيو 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 كيكتا جينا لما انتا نسكو دوبان سيدا ايو نوضي